انتي او دافي لينكيغا لغالا سعودو بختيغا خواريج ده محابيس ده داوعا هرتو فيسبوك انا مربضان وصوديغي ان حدان انت واكلا سعودو قرال كان عوانك انت وحدير اللوغة معناه دادكي حدي كسويد ويديان بختيغي انا بقول القف هالمر كسويد دي سالغي ابا ان امود جوابي كرتي وايدينك عدر دارا meera iskooda aragno hal mar dadka warka loo wada sheegi karo ama loo soo wada dhigi karo sida telegram ko kale as kala soconayna iyo qofkii aan weefta isku helno oo iswacno kale waa hurdi kara hadda alxamdulillaah waa hurdi kara hadda hadda hooyo kara aniga jeef waxa ugu dambeysay habeen hore shalay subax markaan soo kacay sidaydii u fadhiya dambi igu ma aha qof nabad haysta jeefto xaalay marka hooyo rab waxa lay sheegay inuu duulaan soo socdo tamaantana saaka ilaa hadda xabada soo gaartay haddaad marka xalay abaabul ku jirtay maantana dagaal ku jirtay caawa marka soo afjirto waa inaa soo indhi gudubsato hurdo dhameystirna xataa ma jirto qofna ma rumaysan karo habeen horaa hurdii ugu dambeysay inuu qof dhaho laakiin waqtigii duruufta yeelayso haddaa adiga jeefato qof kuu soo jeedaa ma jiro dadku waa isku wada dan isku wada shaqaalaya intaa waxaa dheer afartii boqol iyo baftii gurmadka hay'adda duulaanka soo qaaday hal xabo oo ka fakaday macwiisle iyo ciidanka xoogga dalka ma jirto dhulku waa dhul duura waa dhul fog qadka iska xun waxyaala fara badan oo la tacajibtaana taleefanadu la dameen oo ama dadkii hay weli dabaysan meelaha qaar whatsapp kama shaqeeyo waa inaa saas ogaataan xagga telegramka way iska soo dabadhaceen way iska soo dabadhaa waa soo wada doontii horta waa soo dhiga halkan waad ka fiiri kartaa nimankan waxay ku jabeen meeshay ka soo gudbeen aa loo maray ayagoo dhaxda ku jiro intee ka baxeen marka inta cid kaa xigto inta cid kala kaa xigto doontii kugu xidhnayd meesha ninaa qabsaday xagga adaaba dagaalka ku soo qaaday hal la qabtay hal la dhaawacay webiga mid iskaga dhacay mid bakhtiye saa arkayseen telegramka kusoo daldal dhinaca kale caawo ما شاء الله وهو شو على الساحة كرا عاو والا جي فكرة قوشنا كعمتي كجرتا انتي جي سيالة يدو سوهو يسي قوشا سنو كو مهد سين القواري جواد اركي سيان ولا معاوس لي ولا معاوس لي لكن نميهو هذا الصور هذا سيداك اركي سان af ka u sokayso wajiga loogu durfta xabad feeraha iyo lugaha iyo xabadka meed uga taala ma jirto dadkan hal xabo hal qof ay ku dilaan macawisle hadda ma qashid taas la iska ridaa iyo iska orod iyo problem iyo duqeyn iyo ma jirto hal xabo hal qof waa wali sujuud waa sujuud ugu wada taala war la qaba xiisa male telegramkan linkigiisa raac waa ugu tagay ayagoo indhaha baarkooda ka wada calaamaysan waxaa isleedahay dadkan inta loo xirxiray aa la dhahay wejiga ugu wada dhufo dagaal saf safay ahayd sujuudi ka wada calaamay wala tababar bilaasha waqti lagu dhameeyaa turki iyo maraykan loo aaday uganda iyo ethiopia saxbiyaal waqti loo soo cunaaho isbaarta turki loo tagaaho turki soo loo tagaa ninka geela kiimid maana waxa boqol nin hal meel xabad ugu wada dhufta wejiga maasha allah gacanta kuma godo gacanta kuma godo soo dhaca ninkaas oo cadu soomaaliyeed uu reebay kow naftiisa ka bilaabay labana ummadda soomaalida u wada qabtay marka caawo jawi degan oo nadeed waa meesha la yiraahdo jicibow ee bartamaha hiiraan dad badan jicibow waa iskaga wareeraan waa ugu celinaynaa jicibow halgan iyo buuliburti u dhexaysaa waa dhinaca jiinka webiga halkaas waa meesha marka hal xaba ka fakanba awal waxbaa naga faka jiray mugti waxaa laga yaabaa in qaybna la dili jiray qaybna baxsan jirta maantay lama arag oo lama maqal webigu intaasuu ku fiican yahay marka webi intaasuu ku fiicanyahay webi webi intaasuu ku fiicanyahay haddii uu asagu soo gooy webigii haddana adiga aa xagga ka jirtid intana aa ka jirtid meel laga baxaao ma jirto waa daalso ee xabadaha ka samayso adii gurigaada joogtaa barxa iska cabe nin kala imaanaya galabtii galaya adii casirkaa gele markay ka dhammaadaan ka tirso sujuudda ka wada calaamay waa dhakab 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 ummadda soomaaliyeed marka caawa waa faraxsan yihiin umalay maayo qof qawaarij qof ka dilin oon caawo ciil qawaarij u qabin oon jabkooda ku faraxsaneyn inuu jiro ree hiiraan bes anuu wacwada kama hadlaya soomaali weynan ka hadla soomaali weynay nimankaasu soomaali waxay u geysteen silacay soo marsiiyeen
واد أكتين وأنا كفر حضان عاو مركز شبك الجاري يبعتدي إذن كو هاي جرينا أكتين حولينا اللي عجري تتكبي بتوين كفدي لخير حجري كوين أن جو هوتيلا دا لخير حجري مركز معاوس لي قعانتو كما قضو معاوس لي وان لو بقي تلقرام كتك حال ميلو اسكو اك جيت إن لوغو حرحرا وما ليساو ليرا حال ميلو قوض دوف ساسال ربانيو سيوا ديغا هل حبو تركي تغو سوطة وبرت مجرو قربوهي معاوس تو دي وطان يا كتين رم معاوس يا إنا سوق قد نوعي مركة حد معاوس لي توتي دوا معاوس ما بربنا توتك اللي يسروال بلاي مربنا يكببوذ معاوس هو marka ku teenra macuusiyaan in la keeno waa macuusilay waa in macuusiyaha loo badiyaa hawsha sidaas ku wadaan wadanka ayaga xoreey kale macuusilayta Soomaaliya ma loo baahna amison iyo balaay ma iska fadhiso xari askaga jirta iyo kuwa qandaraaslayaal oo jidka xirnaada dhaha iyo looma baahna aniga waa ka sii dhaca aho sababta waa jawi degan خواري جان صعب ترى هنا هو يدون جيف تهاقة أولا يا مرك مرك مع وسلي الصوماليات وحالها هم بليو كل يجوب النمو هل كان كوضا من كم غانو سفر كيو كاتين خواري جوار لما هذا إنه صار نقطة هذا أمليس نيو وقت كارلو من مع وسلي توني 17 كي أوه رئيسي مع وسلي تينا ولا كتاريخ ده إذا سخرته ورئيسي دي بي بي سي ده في أو هذا ciidamada amisoona waagaas oo Itoobiya ugu horeysay dawladda Sheikh Sharif Saraakiish ciidamada hoggaamin jirtay wixii oo dhana og waxaan xilliga la aasaasay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan tankii ilaa toalifkii si tartiib tartiib ah ayuu dawladaha ula shaqeeyo tabar yar 2014kiina soo xoogeysto maxaas iyo muqkuri laga aasaasay ilaa iyo Sheikh Sharif ilaa iyo Xasan Sheikh Saraakiish waxay hoggaamin jirtay amisoontii maragii marqaati ka waraysiidii xilligii la duubayaliin 2017kii xilli macuusleydii laga soo aasaasay Jalalaqsi maxaas muqkuri xilli ay shabeelada dhexe gudaha u galeen oo 10 ilaa 17 intaas oo sano u dhaxeeyso kadib lagu soo biiray in la yiraahdo macuusleydii geesiidii garabka waayay waxaas koobi la yiraahdaa nimayow koobi ma fiicno waxa fiican inaa wax cusub la timaado wax cusub soo kordhiso maalintii iyo xilliga bilowdu ku qoran tahay saasa wanaagsan macuusleydan waa la wada leeyahay Soomaaliya oo dhan ay ka wada jirtaa macuusleyda Soomaaliya la yiraahdo laakiin yaa bilaabay goorta iyo meesha waa loo geeyay taas Ismaan Raagi raggeedii iyo Cabdi Daawud kan Allah u naxariistay maalin hore caldeer dilo asigana shahiiday iyo raggaas soo aasaas waxaan kala hadda maalmaha la sheegay gadaalka gaar waa orod dad ku soo galay waa haddana ku dhahay macuusley anu kaana laga soo gaaray war taliye hore qaybta 27 xataa diridishe marqaatiga nool waa iyo saraakiisha ka horreys ilaa uu gali jiraan rasaasta sii jirta iyo odayaalihii gumara iyo ceebla gadiid iyo ceel qooxla iyo ka dagaalami jiray tarda iyo aadan yabaal iyo xalfoolay iyo dhulkaas mabaax iyo waa jooga dadkii qaar shahiiday qaar wali nool saraakiiladii xilligaas qaar ayagana dhintay iyo qaar nool madaxweynayaashii xilligaas amisoonti xilligaas joogto naga daaya koobiga marka awla gabdha maal horo Hiiraan raashin ku karno ciidanka daba socdaad bil kadib inta macawisiyo oo jaala soo qaadateen badar kariseena tirin ciidanka u geynina waxaas wax lagaaga horeeyo horta nimay oo nacfi male walaa barnaamijka shaar garee dadka waa waanina waa wax la celina markuu nin barnaamij la yimaado inaa kala daba timaado waa wax loo jeedo lagaaga horeeyo na grobol sofreedu gursado kala waa waxa ku roon marke adduunku ma dhamaane qorsho kala la imaa wax kala cusub keen wax cusub walaal lama wayno wax cusub oo la way ma jirto oo lagaaga daydo adiga meel ku yaalo taariikhu ah adiga leedahay lama waayo laakiin wixii la arko waa dhaajina nimayo haas niyo ma fiicno halaga waan toobo aniga waxa jeclaa inaan wax la imaado waligey wax ma dhaajin waligey he wax ma dhaajin nimanka reeshabeelada dhexe ee hadda macuusle sheeganaayo 2017 sheeganaayo kasi hor waagi Cabdi Fitaax iyo Laqayn iyo Hiiraan wixii buulo burti wax ka qabanay
معوسلي هاي حل قاس شبه لا دحم معوسلي فرع هذا سكنا في حتى لقى ما أخوننا كو هيرانا جودة شبه لا دحم حتى كان كده بقى الكواس كده حساسة والله تاريخ قرآن والله أوكي يا الدول بقى وح الله ما قري كرام وقت تاريخ ده ما حركوه دمو إن عرت أنا لقى دافو وح أصب هلا لي ما دني ما يهو إن الدنيا وح أصب لقى مو وايو وحون هذيك قرشة كان هدارة تنين معوزلو اسقرحية كان وشابك اسكو قرحيو ولي راد معوزلي وور ريسي او اسقرحية اللي ويرادو وحو السبب يكونو خاني وقتا نيك او ورو اسقرحيات نغوني او شعبك الدفاعي وحوان بلان كان بلان كان هذيك هدارة جدد نولكو هستي سمارو قوضة هالي يرادو نيك او ورو معوزلي دو سمي جدد نولكو هستي سمارو وحوان هذيك برنامج كلا كان صاحبه وكوبي كان نقدعف ماشي دادكو مرام بينا صومر تو دا جسد وحفي عن ماها وحلو جيدا واي اي با اوغو اي انوغو واي اذا كي عبان هايو يا حيارتا نقدافة او وحو سب الإمادة او داجسكا نقدافة معوسلي تشبه لادا دحي وحاكوري او معوسلي دي اللوات اي نوغو حكتي احاي او قرع جومي فر اللي باحية كده قالمي تجال اني منك اللي راد معوسلي دودا كوري كوار والله ويستلان على ديجر ويستلان واجي او هدا حسستان هيران استيد انتال ديسي نين عبدي هبل يرا مدح وينا كان نقود جري انتا مامو القبلية دي الله سمينين او مامو كوكالو دو حدا شبه اللي يرا وشريف او اساسو عبد فتاح واتي ايمان ايين نمان تجيلا اللي يرا ايغان جرو معوسلي دقال انتالو اللي يرا دو ويستلان استيد هيران استيد يكوان نمركاس اساسا وحي الله يسكود دراي مركز waxa gudoomiye noqday Yusuf Dabageed waagaas waxaan markaasaas u qoreyeen dufka bax markaasaas ee macuusley garab weysay oo shabeelada dhaxal laga aasaasay waa shalay maanta daa wuxuu sheegaa oo la geysi garab way geysi garab way geysi garab way warnii aad hal habaas warkiisa keenay waa xusista baasho inta kala jajabtay oo muqo kor liimada lixta nin la dulo macuusley ka mid ah hal mar حصلون حريستا ليراني وطد جهاد هاي هل إننا صور كيس كانتا وعد الله لحتنا هلا بين مغكر الودلي ولي رمعوس لي وحكم العاجر الثاني تاجر يا شود مركب عبد فتاح سأفرح أيو عبد كريم الله غني أيو ما عبد فارع الله غني عنده أو قدومي قبل كعاجر أيو يوسف دبجد واجي سي أيو وحصل أنا معوس لي واجس العاجر نا كوفرت هيران إلا شباب لا دعك دقال مجرم waan u soo xigay nimaliira Westland State oo jajjeel guundabe waa igana dhulkaan qurac joomay ka dagaalamay jiray adinka waxa soo dhana ka dambeysay 2017 tii shalay maana maanta farmaajo markuu iimaanay wa farmaajo nimanka idin ka dayacbo farmaajo xilligiisi wa laakiin anaga Abdulla Yusuf dhamaadkiisi Sheikh Sharif iyo Hassan Sheikh ah soo ahayn macuusley wax cado taariikhaysan wa macuusley da marka taariikhdeeda iyo xilliga la aasaasiyay lagu dheelin 2010 kii la aasaasay jalalaqsi iyo dhulka ka xageey ka jireen tabar badan ma lahayn Itoobiyaan ku meeshay maran ku taba gamba jireen awood badan ma lahayn waagaas waa la cabsanaa illa 11 kii jireen 2012 kii xoogaas soo xoogeysteen xalfuul iyo mabaax iyo dhulkaasi ku saqeen waa lagu diiradeey maxaas iyo muqkuriya laga soo baxay dhinacaas aaday baa laga soo galay way sii socotay 15 kii iyo 16 kii la joogay waako 16 kii odaga oo wareysiga BBC da seenaayo Ismaan Raagi ay dhahan wiil macallin oo dugsi quraan dhiga oo aan leega dilay oo dhahay Ismaan Raagi 2016 wa BBC da uu la hadlay degmada aad iyo balshabeelada dhaxuu jooga hiiraan waa la iskala baxay kasi kadib way nimankan ay dhahan geesi garab ay ku soo beeraan Westland State ayadana jirto ka dhisneed dhulkan qurac joome iyo markay Xasan dhacay oo farmaajo yimiday ka kadibay nimankan markii waxa waa loo gudaha shabeelada dhax galay ay macuusley aasaaseen kadibaan nin laba nin laga dilay labada nin ay sheegaan dhahan waa aasaasnay waa dagaalka nalooga baxay waa nalaga qararay waa nala dayacay geesi garab waa dhahan taariikhdu markii isma qariso macuusley buul burto dadkii wax ka qabtay ku jirtay xasan sheekh kasi hore ahayd shabaab ku dhulka dhanay wada haysteen waagaas waa ugtiin 2009 ee dhulka wada qabsadeen tan iyo 11 anaga dhulkayna dhin diba u soo ceshan amma soo aanan la socotay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Djibouti aan la howlgalay 9kii dhulka la wada qabsaday dadkii wuxuu xog shar ugu qabteen 2009 maxaashira ka dhacay oo Roobow iyo Abu Mansur iyo Cali Dheeri Shangooli ay joogeen dadka qasbaya 9kii ay waa la cabsanaay markaa